ninkii fariid kaha ninkii dalka isku wadaayay qabyaaradiidkii daacadii ibn xalaalkii curadkii xalaalka haba maanta galay ood weyne ay weynayday rajcu waxay roo reer Soomaaliland dulmiya daacad baa isbeel orday keeban doorana dadkayga dulmiya daacad baa isbeel orday keeban doorana dadkayga war codkiinu waxa weeye xisbiga wadani weeye sanadka waxa dooran Cabdiraxmaan buuq looma baahna kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.